Wasaaradda Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheyneysa inay sameyso xarunta dadka u sheegta masiibooyinka soo wajahan si ay dadka ula sii socdaan khataraha ka dhalan kara abaaraha, dabaylaha, roobabka, daadadka wata iyo waxa la midka ah, sida uu sharxayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya. Xaruntan waxaa la yidhaahdaa magaceeda xarunta qaran ee bixinta digniinaha hore ee halis wadareedka. Xaruntani waxay qayb ka tahay halbeegyada wasaaradda waajibka looga dhigay 4 sano ee xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed ee hadda jirto oo ra'iisul wasaare ka yahay mudane Xasan Cali Khayre. Halbeegii labaad oo waajibka nagu ahaa inaan fulino ayay ka mid tahay. Xaruntan waxaan u diyaarinay khubaro iyo shaqaale ka shaqeeya waxay soo jiitamaysay laga soo bilaabo 2019 ilaa iyo maantadan aan taaganahay. Maalinba stage aan soo maraynay, maantan stage waxaan maraynaa aan ku kalsoonaanay inaan soo saari karno warbixinta la xiriirta howlqabadka xaruntan oo ah inay bixiso saadaal ku aadan ama fatahaada abaaraha maxalii jiray dabeylaha ayaxa hadduu jiri karo cudurada maxaladaay ka dhalan kara intaas ka dhalan kara iyo wax allaada wixii cudur ah oo loo yaqaano halis ku noqon kara mujtamaca Soomaaliyeed. Waa maadsantaha Soomaaliya adeegan horey uma lahayn waa sax. Dowladda Soomaaliya adeegan hore uma laha dowlad ahaan marka la yidhaahdo, laakiin adeega waa la qabtaa oo markasta xogtaasi waa la helaa waana la heli jiray. Welina hadda waxaa gacanta ku hayo hay-ada international ah oo u xilsaarnaa inay ummadda Soomaaliyeed ayuu marsiinayo markaas hadba xukuumadda markaas jirta cidda u matalaysa mas-uuliyaddaas qusaysa inay la wadaagaan iyo hay-adaha kale international-ka inay la wadaagaan. Marka annaga waxaan la xil saaray ka wasaarad ahaan inaan diyaarino shaqaalihii dowladda Soomaaliyeed u shaqeynayay, ama ha noqdo shaqaale rayid ah ama ha noqdo experti oo la wareegi kara shaqada ay qabanayeen hay-adahaasi internationalka ah oo inoo qabanayay saadaasha cimilada ee dalka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay inaan stagekeedii koowaad ka soo gudubnay oo aan marayna hadda stageka labaad oo ah inaan production maanta maxaladaaya aan soo saari karno. Kadibna waxaan rajaynaynaa insha allah productionkaas iyo engagementiga hay-adii ka shaqeyn jiray inaan ku xijinno iyo negotiationkii inaan ku xijinno kadib sidaan u wada hadli lahayn annaga iyo hay-adaha gacanta ku haya loona gaari lahaa ugu dambeyntii inay ku soo wareegto xogtaasi maamulideeda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Su-aasha ugu dambeysa intaan ku weydiin, hadda maxaa isbedelaya? Horey dowladda Soomaaliya gacanta uguma hayn, dowladda hadda waxay isu diyaarinaysaa inay la wareegto. Haddii la wareegto, maxaa iska bedelayo masiibooyinka iyo hazardka dhicis? Waxaa iska bedeli doona inay dowladda Soomaaliya xogtii horudhacana gacanteeda ku haysato, jawaab celin u diyaar garoob qorshan ay la imaan karto intaysan wax dhicin, markay wax dhacaana ay samayn karto jawaab celin. Halkii marka hore maxaa dhici doona laga sugi lahaa gacan kale, kadibna sidee loo qorsheynaa iyo sidee looga jawaabaa laga sugi jiray gacan kale, jawaab celintiina gacan kale laga yaabo sometimes in laga sugo. Waxaa laga yaabaa ka shaqeyn doonto, waxaa dhalan doonto in sistamyo isla hadla ee dowladda dhexdeeda ka dhex samaysmaan. Sistamyadaasna waxay faa'iideyn doontaa inay yareyso khatarta gaari karta mujtamaca Soomaaliyeed ay kala kulmi karaan dhibaatooyinkan la saadaaliya had iyo jeer, amaba kusoo noqda dalka Soomaaliyeed sanad kasta kusoo laabto ayaa dhici karta, ayaa dhalanayso. Waxaana yaraanayo insha allahu sidaan rajaynayno dhibta ka dhasha khataraha soo noqnoqda ee dalka Soomaaliyeed ka dhaca. Si gaara waa mahadsan tahay maanta
مناسبتان اما ميديا او اما اذا كلها هلين او حقيب كاهي اما شيء نو ايمان ايان قدقا قابن قابدا لحدن قوردا حرية الصوماليات حرية الصوماليات او قيمين ايين وزارة ذو وحا اي قبتين وزارة كستمحي قبطي وحا اي قبطي ميهين وحا اي مدحلا اوغس الرئيسة تلك الصوماليات اي حرق كشري كران ما سمع وحفلنا هنا إن شاء الله قيمتة إن جا قادين إن الكوجول يسنو إن كمين نقرنا وحقبض يلا عمها البيج يلا ومدحوينها جمهورية فرق الصومالية وحركة جري دانو أيار أرنتنا يا إيماني سحيل السد هذه السنة جدا بيجي وبيضا الشباب اللي يجوبه يفتح هذا علوس كجستين قيبا كم إذا لولك أي مران كواس أوبرك عيي ضد دولكنا لسمي بقلال كن او هكتر او بيرا عبد الرحمن مختار عبد الرحمن راديو هي تلفزيون كسي اس مقاله مقدشو